الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله أجمعين. إن شاء الله تعالى ما أنت وحين كتل طلاب سنة قدب لو يقانو الوضوء. الوضوء سدا أكتهين وحوي إن لوسيستو وويسدا لبديو. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. تدكي إله سبحانه وتعالى رميه وأي إله سبحانه وتعالى أوليه وحاد مركا أوجستاكتان صلاة وحاد ميدان وجهي نميرا يضع أولو بلا بي وجهه أولو شكينا يويسيسيكي وإن لويسيستو أوليس نذيفيو أوليس تاهيريو أو إله سبحانه وتعالى سيدي ليسكو أكتاقلها إن قفه يستاهريو. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليظهركم وليتم نعمته عليكم ولعلكم تشكرون. إلهي سبحانه وتعالى مركو ويسدين أمرينا مدونيو إنو إني ديبو إن لإذين ديبو وليس لكذا الذين كسارو لمدونيو لكن حال دونيا إلهي سبحانه وتعالى إن أني داهري أي دنيا وي. مركانا وحال دنيا قفك إسلام كا إن ويسستو مركو سلاد تكنيو يو مركز تبع إنه وحين قال لنا مركز تبع قفك إن ويسقبو أو إلهي سبحانه وتعالى درادي سقو أشر كدل بيا أو ويسستو يو إن قفك أشر أو أسسعو ونبي صلى الله عليه وسلم حجري قف ويسد ما إلاليو إلا مؤمنون قف مؤمن أه أيا ويسد إلاليا مركا ويسدو فضلق أيمانتا ليدهي أي نكشا كاننا يقفك دائما أما قفك ويسيستا إن أفدا إلف ربدن هلي دونو سيداد أكتهين ويسيسيو واشير قفكو دقيقة أيوكو ويسيسن كرا أما كير بامرو وحالغي يوادد فربدن إن أي عمل كير أيو أركان وح إن معناها وحير وقفك وعمل يركهليو أما أشر جر وكهليو لكن وحكهلي أشر آدي آد وينو أشر آدي آد أفر بدن أي أيوكهلي سدا أينو كسر مريتون إن شاء الله تعالى حديث سدا مركان وحوقتا وح أغير إلهي سبحانه وتعالى أمره وحوي إلهي سبحانه وتعالى فضل كيسا يا كرم كيسا يا دق كيسا يا وينين كيسا أي كتسين سائن إلهي سبحانه وتعالى شرفتي سيئ كرامدي سيئ قفك سوض أكرامي إن أي وينتهي مركان إلهي وإن لغضي ذا كرامدا إيا شرفتا إيا دادك أكرامي أما دادك وحوين أسيو إيا بركذا إلهي سبحانه وتعالى قفك أبركين وحير أسميي مركان قفك أحسان يركو سميي أما وحي ركوس ما يوحال دون يا إن آذي الله سبحانه وتعالى أخلاق دي سوى ونكسن كديتد وقفكاس وحوين آد أوجدد تدفر بضان با مارك قفك وحوين قفك لأوجده كلها يا مياد كبقسا مسيدنا أسمينا سا محاد ليا دهي ما أدون باد أطهي أدون نمضو iyo kabiqitaanku meel ay leedahay marka qofku haduu meesha u garan waayo waxa laga yaabaa inuu meelo farbadan aanay lahayn uu ku khaldamo oo meelo farbadan uuna lahayn uu dhigo maadaama uu bilaa xikmad yahay oo cilmi uusan u lahayn waxyaalahan hadhowtana oo qofku uu waxyaalo caadi iyo ajar ah uu lagay oo laga yaabo in qofku uu ajar farbadan u keeliyo in qofkii uu ku khaldamo uu dhaho waxan maxaa ku geeyay sidaas awgeed asxaabigi واتو أصحابك كله أولال كيس أهكنا هي وديدي إنو حشادة حشادك إنو بديو مركو أرك أولال كيس أو حشانة يا واتو كدي هجريت والمحل حشانة ساع وهذا وقيس كدي ومسلانت نيوم حنس كده واتو نبي صلى الله عليه وسلم كجير أرد وقتك أما ودا حشادك حشادك وحان وانا أهين قفك وما كان وما نفره مركانا نبي صلى الله عليه وسلم حجري إن أمتي يدعون يوم القيامة قرا محجلين من آثار الوضوء فمن استطاع منكم أن يضيل قرته فليفعل. نبي صلى الله عليه وسلم وحجر قفك وحجر أمتي ذا وحلو يريمان يوم القيامة
iyagoo oo meelihii ay ka weysan jireen ay cadcad yihiin min aathaari alwudu raadadkii iyo weysaysigii meelihii ay ka weysaysteen raadkii ay ku samaysay raadkii meelihii oo ay caddaadeen meelahaas oo ay cadcad yihiin ayaa maalinta yowmal qiyaame looga yeedhayaa. Oo maalinta yowmal qiyaame ummadda nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam ummadda way ka duwan tahay oo weysaysigoodaas markay weysaystaan goobihii ay caddaadaan goobihii ay ka weysaysan jireen hadhow ayaa waxay u noqonaysaa calaamad in ummaddii nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam ay ahaayeen kuwa weysada badiya, weysadana ku dadaala, weysada nuurkeedana ay qaataan. Waxaa ogaataan ummadihii hore dee way weysaysan jireen, laakiin ummadihii hore sida ummadda nebi maxamed oo kale ma noqon doonaano meelihii ay ka weysaysan jireen ma caddaan doonaan. Taas waa fadli ilaahay subxaanahu watacaala ummadda nebi maxamed uu gaar u siiyey iyagoo ummadahaas ay weysaysan jireen, laakiinse fadligan ummaddeena ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ina siiyey oo ilaahay ayaynu ku helnay. Fadliga nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam kumayna helin dad baa khaldan. Intaas oo waxay ku khaldan yihiin nebiga sallallahu calayhi wasalam inay weyneeyaan oo in badan ku saliyaan oo siyaartaan oo aathaartiisa iyo nebiga sallallahu calayhi wasalam oo ay ammaanaan iyagoo aan dariiqii nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam aan raacin. Markaana waxaa laga yaabaa kuwaas inay dhahaan fadliga nebiga sallallahu calayhi wasalam ayaynu ku helnay fadligaas, laakiin ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa ayaa lagu helay. Ilaahay isaga ummaddee nebi maxamed ka dhigay kuwa khaas ku ah in meelihii weysadu ay ka weysaysteen ay taabatay in meelahaas ay caddaato, wayna jirtaa wayna badan tahay. In badan ayaana waxaa axkaamta ka buuxda oo aada weliba uga buuxda in waxyaalo ummadii hore lagu adkeeyey ama ummadii hore aan fadli weyn la siin ummaddii nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam loo fududeeyey sida salaadaha shantaa oo kale. Dee ummaddii hore waxay u ahayd konton salaadood bay tukan jireen, markaa inagu waxaanu tukanaynaa shan salaadood oo u dhigma fadli konton salaadood ah. Markaa nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam sidaas ayaa la amray oo sidaas ayuu inoo soo gudbiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ayuu u karaameeyey ummaddii nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam oo ugu naxariisay oo fadaaisha faraha badan, axkaamtana way ka buuxdaa, waajibaadkana oo aad iyo aad ayay uga buuxdaa. In ilaahay subxaanahu watacaala diinta yusriga iyo fudaydka ku dhisan in ilaahay subxaanahu watacaala inoogu naxariisay. Haddii axkaamta aad baabaadhid oo ilaahay subxaanahu watacaala waxyaaluhu faray abaabaadhid, waxaa xaqiiqsanaysaa in dadka caajislowga badan ee ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisa aan ku dhaqmin iyo diintiisa ay hadalkoodu iyo afkaartoodu ay khaldan tahay. Markastoo ay isdhahaan camal wanaagsan samee, in caajis iyo diintan waa diin culus iyo waxyaalahaas, marka loo eego diimihii hore ee jiray in waxyaalaha ay niyadda ku qabanayaan ee isleeyihiin diintan waa diin culus oo adag oo laguma dhaqmi karo, in ay wax khiyaaliya oo ay been tahay ayaad ogaanaysaa. Maxaa yeelay diimihii hore dee sidan may ahayn dad tukanaya konton salaadood, dad macnaha haddii ay dad la dagaalamaan, dad gaalaa markay la dagaalamaan qanimadii waxa aan qaybsan karin oo ilaahay subxaanahu watacaala usoo dirayo dab naar ah oo la cunayo, dab macnaha dad aan ku tukan karin ilaa masaajidooda iyo meelaha ay ku cibaadaysto ma ahaane. Macnaha axkaam aad iyo aad u farabadan oo aad iyo aad u adag. Heer bani Israa'iil oo laga xarimay macnaha hilibkii badanaaba iyo xoolihii badanaaba, waxyaalihii ay nimcoolaydaha in ay cunaan, markaana way farabadan tahay axkaamtii hore ee lagu hor istaagay dadkaas dadkii hore. Markaa nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay man tawadaa hakada qufira lahu ma taqadama min dambihi. Waxa weeye nebiga sallallahu calayhi wasalam asxaabi ayaa waxaa laga wariyey inuu u weysaystay sidii nebiga sallallahu calayhi wasalam oo ahaa asxaabigaas Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa wuxuu weysaystay sidii nebiga sallallahu calayhi wasalam ayuu u weysaystay. Markuu u weysaystay ayaa wuxuu yiri nebiga sallallahu calayhi wasalam, intuu sidan oo kale u weysaystay ayaa wuxuu yiri man tawadaa hakada, qofkii u weysaysta sidaas oo kale qufira lahu waa loo dhaafayaa ma taqadama min dambihi, wixii horumaray oo dembigiisa
oo dambigiisii ah wixii oo dhan waa loo dhaafayaa dunuubtaasuna waxa weeye waa kuwii yayara waa saqaa'irtii ayaa la dhahaa culimmadu sida ay dhahaan dambiyada la dhaafo waxa weeye waa kuwii yaryara ee kuwa waaweyn waxay u baahan tahay toobadkeen kuwa yaryar iyaga islamarkiiba waa laga dhaafinayaa laga dhaafayaa kulluguna weydiin maayo maalinta yowmil qiyaame adduunkana waxaa lagaga yaabaa inaanu ugu ciqabin waa dembi lagu dhaafay markaana waxa weeye kuwa yar laakiinse kuwa waaweyn ee ilaahay subxaanahu watacaala dunuub alkabaa'ir la dhaho ee ilaahay uu ka xarimay dunuubta qofkii sameeyo qofkaasoo lacnadad ilaahay subxaanahu watacaala lacnaday oo naxariistiisa uu ka fogeeyey iyo qofkaas ilaahay subxaanahu watacaala uu cadhooday iyo qofkaasu macnaha xadiis ka sheekeenaya dembigaas oo uu ku khatimayo xadiiskaasu qofkaas in ilaahay uu macnaha ahlunaar uu ka dhigayo oo uu cadaabta uu ku fogeynayo axaadiisyaasoo dhan dunuubtaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa dunuub alkabaa'ir sida dulmigoo kale qofka waxaa la doonayaa inuu iska daayo maxaa yeelay qofku markuu dulmiga sameynayo duu qof buu dulmiyey soomaha qofkii markuu dulmiyey duu qofkii qofkan dulmiyey qofkii maskiinkaa ee la dulmiyey dee siduu ku ilaawo dulmigan lagu sameeyey way yartahay weeye qofkanu dulmigan lagu sameeyey ma ilaawayo markaana ilaahay subxaanahu watacaala abaalmarin muxuu ka dhigay de qofkaas inaan loo dambi dhaafin oo maalinta yowmal qiyaameed qofkaas lagaga da'imiyaado saasoo kale dunuubta kabaa'irka waxaa lagu awaadaa inay tahay macnaha waa dunuubta maalinta yowmal qiyaameed lagaga da'imaado qofka oo aan adduunyada lagu dhaafin ilaa toobadkeen dhammaystiran maahaan ilaa qofku markuu toobadkeen la yimaado oo dhammaystiran uu dunuubtii waaweynaa uu ka tago laakiin qofkii oo sinaysanaya oo khamri cabaya oo dadkii xamanaya oo dadkii isku diraya oo dadkii laynaya oo dhiiggii daadinaya islaamkaha oo waxyaalihii dunuubtii waaweynaa sameynaya oo fuxshigii iyo waxyaalihii faafinaya oo qofkii dadkii dulminaya qofkaasu deemaha inuu intuu salaada uu tukado ama uu weysaysto inuu dhaho qofkaasu aniga waa laga dambi dhaafay waxaa lagama yeelayo waxaan dunuubtan kabaa'irtan waa inuu ka tagaa laakiinse wixii saqaa'ir ah oo dunuub yayar ah ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu dambi dhaafayaa weysadan iyo waxyaalahan abu hureyra wuxuu ka warinayaa rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu yiri nebigu sallallahu calayhi wasalam idaa tawadaa alcabdu lmuslimu aw almuminu faqasala wajhahu qofkan muslimka ah ama addoonka muslimka ah ama addoommada muslimada ah hadday weysaysato ama uu weysaysto uu wejigiisa mayro fakharaja min wajhihi kullu khadi'ati nadara ilayha bicaynihi macalmaa dembi kasta oo uu ku eegay indhaha ilaahay subxaanahu watacaala wuu ugu dhaafayaa aakhira qadratin macnaha aakhira qadri lmaa'i ta ugu dambeysa dhibicda ugu dambeysa ee wejiga kasoo degta ama markuu sidaa u dhameeyo qofku wejiga meeritaankiisa ilaahay subxaanahu watacaala uugu dhaafayaa faidaa qasala yadayhi qofkanu hadii uu meedho gacmaha ama markuu gacmaha meedhayoba kharaja min yadayhi kullu khadi'atin gacmihiisa waxaa ka ba'aya dembi kasta uu ku sameeyey gacmihii faidaa qasala rijlayhi markuu meedho lugihiisiina markuu meedhona kharajat kullu khadi'atin dembi kastaba way ka baxasaa oo way ka go'asaayo way ka tegisaa mashadha rijlaahu macalmaa'i oo ay luguhu u socdeen dembigaas oo ay luguhu u socdeen way ka go'asaa dembigaas wuu ka go'ayaa marka qofkanu uu meedho lugihii dembigii waxay raacayaan biyihii ay raacayaan aw maa aakhirin qadri lmaayi xataa yakhruja naqiyan min adunuubi qofkaasu weysada markuu dhammeeyo ilaa uu ka baxo qofkan uu dunuubtii ka daahir ah dunuubtii ilaahay subxaanahu watacaala uu ka daahiriyey dunuubtii ilaahay subxaanahu watacaala uu ka fogeeyey dunuubtii ilaahay subxaanahu watacaala uu ka daahiriyey uu ka taatiray sidii uu qofkaasu shirkiisa u taatiray ayuu qofkaasu dunuubtiisii uga taatiray macnaha dunuubta lagu sameeyo oo kale macnaha meelaha kale maxaa looga hadli waayey macnaha waa la dhihi karaa xadiisku muxuu uga hadli waayey dembiga laga sameeyo farjiga iyo dembiga laga sameeyo meelahaas kale oo afka iyo
إن سنك إيوه ميلها معناها إن حديثك مو كشاكين معناها حديثك نوحينو إشارة يع دم بكستو إن كدع وجهك ما شاء الله ما راي إن أفك هادو قرعو سنك هادو قرعو لك تلتر كده هادو قرعو دم بكاسو معناها إنو معناها تاتيرو يوينو كفائدنا أو إندها كليكم كوبنا وحيكو كوبنا تايقفك ديه وميريا وصنكي وميريا وأفكي وميريا ساسقلا وينو كقادان كرنا إن دنوبتا وكسميي إن دقاها يو أفكا يو سنكا ساسقلا لغا مهل ينفرشيغا محايا لفرشو يساو دي إن وحاوي دنبي يسوا كبائر قفكي سنة يستدنبي كبائر أيو قرعي.